waxaanu joognaa magaalada Djibouti. Gurigani markaan hor taagnahay waxaa ku jira nin aan hubo inaad dhammaantiin wada garanaysaan intiina barnaamijkan daawanaysa. Waxa weeye fanaan caana oo geyiga Soomaalida aad iyo aad looga yaqaano meel kastoo ay tahayba. Waa fanaan weliba caannimada wuxuu ku darsaday aad iyo aad iyo aad ay dadku u jecel yihiin, heesaha faraha badan le uu qaado. Talo fanaankaasi waa keeye? Hadda waynu ku garaacaynaa, deedna markaynu guriga ku garaacno, laakiin haddii laynaga furo un haddii la furi waayo waynu dee iska kala tegaynaa. Haddii se la furo markaan gudaha galo ayaa ila arki doontaan. Deedna weliba hadduu markaana inaga ogolaado dee inuu waraysina siiyo, aan isku dayi doonaa in aan waraysi ka qaado. Sheekadana halkaasaa kala soconaysaa. Asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan. Iyo raabe soo lama wanaagsana. Gurigiisu waa kan. Gudihii waan soo galay, laakiin hadda waxaan isku dayeynaa albaabka in lanaga furo. Waa guri caaqiibo leh oo ku yaala xaafadaha imika Djibouti ugu wanaagsan, ama halkii dhalinyarada xaafadaha ugu shidan Djibouti ayuu ku yaalaa. Marka waxaan u malaynayaa in badan oo idin ka mid inay malaynayaan fanaankaasi kau noqonayo, laakiin ma hubaan. Marka goor dhowaynu albaabka ku garaaci doonaa, deedna sheekada inta kale halkaasayna uga sii soconaysaa. Waxaan hubaa in badan oo idin ka mid ay fanaanka iyo kulankiisa aad ugu heli doonaan, maadaama sidaan ka warhayo muddo ku dhow 20 sannadood ama 12 sannadood oo badan fanaankaasi wax waraysi aanu bixinin. Marmar iyo dhif barnaamijyo iidaha oo warbaahinta Soomaalida uu ka qayb gala mooyaane wax waraysi lagu tilmaamo oo hagaagsan oo uu bixiyey muddo ku dhow 20 sannadood ma jirto. Nasiib baanu helay, idinkuna nasiib baa u hesheen in barnaamijka aad daawataan. Marka goor dhow baynu ku garaacaynaa. Waxaan rajaynayaa in laynaga furi doono. Asalaamu calaykum. Waa Cabdisalaam Hareeri walaal Universal TV iska warrama. Waaye walaal, waad mahadsantahay. Markii aanu albaabka garaacnay waxaa lanoo sheegay inaanu yara sugno oo fanaankii uu diyaar garoobayay, laakiin waa la wargeliyey inaanu halkan ku sugayno. Marka idinkuna waa nala sugaysaan. Sidii aan idiin sheegay, fanaankii baa diyaar garoobayay, markaa sugitaankii baa nagu yara dheeraaday. Deedna halkan aanu iska fadhiisanay waa arkaysaan albaabka hortiisii baan u fadhiyaa, laakiin waxaan hubaa in fanaankaasi marka uu soo diyaar garoobo kulankiisa iyo sheekadiisu baa idin deeqi doonaan. Run ahaantiina intii Djibouti aan imi waxaa barnaamijkan uu ka mid yahay kuwa ugu qiimaha badnaa ee aan qabto. Waa ila arki doontaan. Waa gabaldac weliba goor dambe ah. Imika lanoo sheegay ninkii aan sugaynay ee gurigan ku jiray inuu diyaar yahay. Wixii aan idin sugsiinayay hadda arkaysaan. Xasan, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Sharaf bay ii tahay inaynu mar kale kulanno.
soo dhow waliba day waxaan ka xumahay qafladin aan kuu qabanay ma mushkila oo hadana aadna qaabishay aad iyo aad baad mahadsantay tafadal xasan iyo rasuul loo fiicna absalaam alxamdulillah ilaahay mahadiisa dee muddo dheer ka horbay isugu keen dambaysay waagii dee waraysigii ma b b c duus arooska waa ka dambeeyey ma garanay mid bay hayday adu dhow sanadood ka horun baahnaade magaalada aad u haystay baad imika joogtaa jabuuti baha magaaladana si fiican baa laigu soo dhaweeyey madaxweynaha garwada koowaad madre jabuutina si qurux badan oo macaan bay igu soo dhaweeyeen aad bay u mahadsan yihiin adigana saasi laga lagugu soo dhaweeyaan oga intii dambe reer yurub baad ahayd saa maanta oo dhan intii aan banaanka kugu sugayay daawadayaasha barnaamijka waxaan u sheegayay nin qiimo leh oo weliba anigu aan kow ka ahay dadka heesihiisa jecel inkastoona heesaha sii sheegay in gurigan uu ku jiro maxaad ku salaami lahayd daawadayaasha iyo dadka cabdisalaam waad mahadsan tahay ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa dee adaa jooga cabdisalaam oo dee in badanna saaxiib baanu ahayn marka maantana gurigayga dee marti baan ku ahay su-aalahaaga iska badso ama yarayso waa horay ugu dambeysay waraysi banaankan ka sheegay taaqudheeda xasan oo waxaa dhihi 17 sannadood inta la hubo dee marmar iyo dhif aad hambalyooyin warbaahinta ka diri jirtay mooyaane munaasabadaha iidaha iyo mooyaane kulankaagu qiimo weyn buu aniga ii leeyahay waxaan hubaa daawadayaashana inuu leeyahay xasanow meesha yurub ahayd maxaa tahay waa khalaas waa yurub afrikaan usii sidaasaan usii soconnay saasaan usii soconnahay waxaan hubaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya su-aalaha markaba ay isweydiinayaan inay ka mid tahay xasan jabuuti iminkana waa joogaa muddona wuu joogay horena wuu joogay bandhigyo caanaha oo aada looga helay oo aada nairobi ka dhigtay baa yina jiray xaggii dhexe maxaa ku dhacay baa la leeyay dee muqdisho iyo hargeysa iyo dhulkii waa weli iyagu iyagu waa weli waa sii socda laakiin insha allah waa usii soconaa insha allahu tacaala haddii ilaah yidhaahdo sidii hore ramaha cabdisalaam fankii waqti buu leeyahay hadda waa gebagabadii dee oo iska garan kartaa sidaad warinimada gabageeda usii tahay sidii bay hadda kusii socotaayo alxamdulillah ilaahay caafimaad waan sii halkanaan degannahay maasha allah alxamdulillah xasan ol laakiin dee markay heesaha noqoto waxaan hubaa inaanay weli kaa dhoweyn oo codkaagu sidii u wanaagsan yahay dadka xiiseeyaana ay sidii u xiiseeyaan horta haddaynu ku noqonno waayadii hore iyo beri samaadkii xasanow heestii kugu horreysayd qaadaa tebe tii waxay ahayd hirgelinta heesaha sida hogosha roobka ama ilaaguyooday hoobaan bislaatay iyo harawada biyaysan heestaa sayid allahu naxariistay waxaa sameeyey bas maxamed cumar nuur maca laxanka saas ka lahaa maca heestii kale aan ku galay hirgelinta heesa ahayd berdiye shabaydho labada saas ka lahaa riwaayaddii igu horreysayna waxaa lahaa yuusuf aadan cusmaan askari walaalkii allahu naxariiste waa riwaayadda aan ku lahaa dee magaaladaan ku dhashay diisoor oo aan tegay markii igu horreysay waayad aan ka dhigo ayaa riwaayadda dee baxsan baa ka ahayd gabar atriishadii riwaayadda garacdaawe caashaq anna dee aktarinadu ma aqaano markaasa igu horreysay waxaa la sameeyey sooraan allahu naxariistay maxamed yuusuf cabdi baa laygu daray sooraan xidig la nuur buu la baxayo markuu ilaasa ii bannee buu yidhahdaa
heesihii hirgalay baad soo qaado dabcan daad ku soo baxday fanaaniin kalena ay ku soo baxeen sidee loo samayn jiray qofkaa soo dalban jiray ma dadka la qori jiray sidee baa loo samayn jiray waxay ahayd waxaad tegaysaa waxaad codsanaysaa waxaa joogay dee axmed cali askar iyo guddi baa jiray hirgelinta heesaha waxaa leedahay hirgelinta heesaha inaan ka qayb galaan raa reedi mid soo tegaysaa magaca xagga qorisa waxaa lagu leeyahy wiiga dambe aad ku qorata guddidii oo fadhida afarti aad ugu imaanaysaa qaad hees heestan aan qaaday wiiga u horeeya lagu soo qoray tartanka axmed caskar habeenkii afar mar markii dee biista yeris ayuu ku yidhi xasan waa idiin soo celin doonaa buu ku yidhi wiigi dambe carwadaan haddaba ka dhigna carwada teatr bahayd oktoobar baa jirtay oo teatrka dee nadaafad laga waday inta oktoobar loo diyaar garoobay carwadii aan ka dhignay alnaa waxaysta anigi iyo cumar nuur cabdulle iyo maxamuud samuun khasaali iyo tartanki berdi isha baydhow haddana wan habeenkii ismaaciil okor baa fadhiyay gadaal meesha teatarka waktii hore ninkaas uu yidhi magaciisa keena beri teatarka usoo socoto teatarkii waa beri markaasaa magac ayaa markii laxaadinaa leeyay fanaaniinta waaweyne xasan aad laba hees baan leeyay laba hees ee bulshadii xoogaa waaberibaadxasanmaya mise toos baa usoo galayba laakiin ciidamadan soo maray dhexkeen tababar markaan iskuulka dhammaynay baa layidhi yaa waxbaan raraadinay de waa yarahay garaadi waxbaa la raraadinay ruushkaaba la ii waday markaasa hirgelinta markaa galayba bari dhexay intuu dego birta kuma faysteen beytkii ilaah iyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banaynayo bakti kuma dhex kariyeen buu yihi kaara kuma burburiyeen bidhi kuma cayaareen haddaan muruqa buuxiyo isticmaal ku baajinno bayda u garaacin buu yihi afrika isbuuro isa soo baysto ninka baa ulu leexdana basar wax uu sheego ku ballama dagaal insha allah bal ninkaa feeri waagaas tukaadlay waa 37 waa talimka taagan baa xasan oo dee arrintii qudus ninka waagaas saddex iyo todobaatankii buu ka hadlay kawar cali diini waa markaan beled weyn qaaday markaas uu taariikhda ku daro beled weyn saddex iyo todobaatankii iyada saddex iyo todobaatankii bay aha markii dabadeedna waaba haba ka qaban maya ha ka qaban xasan oo heesaha horeed qaatay kulligood qiimay lahaayen beled weyne dalabaadkeeda badnaa
Thank you.
هستي وده رأي ده إسرارك تدي، أو ميوزك هان إسرارك تدي هيدو، ده أنت إما سب ميوزك تام بس بدريس مر زام ب مر روم ب مر ب كراتريس وحدان، أنت إس بدريس أنت يبا وحين غطي وحقد دتك كو الصبح كراي، هي هست قصة دي ديو ده عجيبة ده، هدراو بس ميد هست، لحن كنا حس ميد نك عان كاي عبد الكريم فار حقاني جير، عبد الكريم جير. ونك اسمه يسرادي أتكيد الله ونحن اسمه محمد بس عبدكي ماريه تاتر نيجيريا كنتي هاي فيروس جاق داري وديكي دي الله ونحن محمد ماريه اين عبد الله قرشي ورقو باقول لما تأبقى السعيد ينك عيان ونو يمن دونا برنقيد عالمي هاي قيب قلي جرتين هدي أفريكا نقاطو إيه هدي ميراها كلابا نقاطو إن حسنو لكن دات كويسكو قبطانين تبادن waxaa la yiraahdaa waqtiyada jeegisa waqtiyadii fanka Soomaalidu uu ugu sareeyay bay ahaayeen dad kalena waxa yiraahdaan ilaa 80-meeyadii ay soo gaaray adigu labada fikradood keebad la haysa fanka fan waa key fanki hore wey san aan misal aanu oo de habla fanaaniinta qorbe ka fajiran gaararada iyo maca heesaha xataa lama qori jirin maskaxiyan macnaha aad bay macnaha sida dimagool Allah xustay maanteer iyo saare axmed iyo dablaanta qadarada ay dad سنكرون يساعد علي الله حسنا يدبليه ده هو إيو مرجع مصلي إيو كرب بحفظ جل رواية أنا ما بحفظها يعني مركي مركا صفن كتر تنكيس مركا سجلي مركا عندما تكنولوجيا جدا مرة دي تكنولوجيا صعبة أنا هسام دو الله دوبة ما بقوا قابس الله هو هسام حسنا إلى لايف على هلا هذا هو إيجار هاليا هذه هسير كلا دي بقول نقوله ما أنا قو عطك هيجي إلى هيوكي ود عبد السلام هرية أيوم بقى يمان أيوة سكوري مين اللي جاب سيء جيل مركوري حقا ها هو لقى إيه جا هدي حوا قال أركو أفرق في بالك ربع وين one two three four بركنين ك three ك four ك four ك قالوا كدا يخس هاي بقولي كنتم بولا نين ك one ك قرا بقولي كنتم شلين ها وتبرقا ها هاي هاي و seven one ك وين آخر كذي two جو حول التطوعات كسدحات كنتم كافرادو كدايسو شيخ كوبلاهين هل اودي سنه كنت بصور قالوا لا وكادك هاي هاي حسنو ان فناني فربضان او markii dambe geeyga Soomaalida aan ka noqday ayaa heesa hargalay ugu ku soo baxay kuwi aw isku waqtiga ahaydeen kuwebaad ka tilmaami karay kuwaas waqtiga inta ragii ugu qatar salaad dhan weyn qaar kud weyn inta Allah subhanahu wa ta'ala qalinilla عمر نور عبد الله عبد حسن دقي
عبد الناصر معلم عبد الناصر معلم يو وي بنان ان هو ان ان ما دي كلا ايشك مركز تيت قار دبا نغا دنبي لكن انت انا اسكو جروب كاين انت سي هاين رقي مركز كو سو عم باهي كلينتا هسا ان ما هو عم بكلته حسنو اما ما هي كل دعدي ان رقي الناس يا هبا سي كلا وناكسنا داني اي صفكو هره ودا هاي والتالنت يقول في عنا هاد عمر نور عبد الله كلا لون حسوس كم قالهم كده لين دين صاره كده لين يعني يسق تريس نوانة هين هير قالين تهسا سكون نمت هني عمر عبد حسن دقي ساسو كلا صاحب عنا هن ده كان ده بده جوني لكن سو من كل أول وقت حق فنك لكن أدعد معهم بوها قالين ليش كده يسوى بته عجيب عبد الناصر المعلم ته وايدها قلبي هذا اللي قلنا يوت ونن أدسنا أتكيش أدو الله ونحرس أدو عد معانا هك طب أجري وأجاسي تدك كي نقول ريد حا أيوة ده عيالي يو سلا دربي يو ركاست أحمد موجي يو تدك صوت كي تقول ده قروبي دي هروة أنا لكن الله كي حنا هاي تضباطن يكون لبو سدح انتاس إن حسن إن مركيت ما تو لين عقب لهنا إن وقتي هذا ديك قبل بدن بصوب حي يقولون صف كهرباء ده نقضي سوما. بات حكم إذا هذا قدر الظاهر سيد علي الله نحرسته. تحب لي بركة رواية ليشان كرون نتسجل وبدنا عين وحاك الوقت بذا هذا سهر الدوي مرضا بيع عين أيوة يتوح ويتم بين قولي كسوة زديت النادي لكن تحب لي ورن قال لي حبلي ugu baanaa waa qadar daahir iyo saada iyo shankaroon kuwaas ayaa hablaas aad top ayay So